xaliima yacquub waa haweeney haysata diinta islaamka isla markaana noqotay muslimadii ugu horeysay ee Singapore madaxweyne ka noqota. xaliima yacquub oo hadda ah madaxweynaha dalka Singapore waxay dhalatay 23 Agost 1954. waxay ku soo kortay nolol adag, wuxuuna aabaheed geeriyooday ayadoo 6 jir ah. waxayna bilowday ayadoo jirta 10 sano in ay jidadka cunto ku gado goobaha ganacsigana nadiifiso, balse waxay sii wadatay waxbarashadeeda. wuxuuna ahaa hadafkeeda inay waxbarashada heer ka gaarto sida ay sheegtay. dugsiga hoose ee waxbarashadeeda waxay ku soo qaadatay dugsiga Singapore Chinese Girls School. dugsiga sarena waxay ku qaadatay Tanjong Katong Girls. waxbarashadeeda sarena waxay ku soo qaadatay jaamacadda Singapore ayadoo shahaadada culuumta sharciga ka qaadatay 1978. waxayna shahaadada masterka iyo PhD-da ka diyaarisay isla culuumta sharciga. shahaadada masterka waxay qaadatay 2001 halka PhD-da ay qaadatay 2016. inta aysan siyaasadda ku biirinna waxay ahayd mid sharciga ay baratay ugu dooda dadka dulman. waxayna 1992 agaasimo ka noqotay majadka daraasaadka arrimaha shaqaalaha Singapore. waxay guursatay 1980 saaxiibkeedii jaamacadda Maxamed Cabdullaahi oo ah shakhsi ay iska dhaleen aabbo iyo hooyo Malay iyo Carab ah. waxayna xaliimo u dhashay oo hooyo u noqotay 5 caruur ah. inta aysan siyaasadda ku biirinna waxaa baaq u soo jeediyay ra'iisul wasaarihii Singapore Goh Chok Tong asigoo kula taliyay inay siyaasadda dalka qayb ka noqoto. 2001 ilaa 2015 waxay ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Singapore, ayadoona sidoo kale xubin ka ahayd xisbiga BAB. waxayna soo qabatay xilal kala duwan sida gudoomiyaha baarlamaanka dalka Singapore inta u dhaxaysay 2013 ilaa 2017. 7 bishii Agost 2017 waxay iska casishay xilkii gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaannimadii iyo xubinnimadii xisbiga BAB si ay isugu soo taagto doorashada madaxweynenimada dalka Singapore ee dhacaysay 2017. ololihii doorashadana xaliimo ayaa noqotay musharaxa kaliya ee buuxiyay shuruudaha qofka xilka madaxweynenimo qabanaya. waxayna xaliimo noqotay madaxweynaha Singapore iyadoo aan doorasho loo dareerin. waxayna caan ku tahay asturnaanta iyo weynaynta xijaabka, waxaana lagu tiriyaa dadka lagaga tirada badan yahay Singapore. aabaheed wuxuu ahaa waardiye isla markaana ka soo jeeda Hindida muslimiinta ah, halka hooyadeed ay ka soo jeedo qoomiyadda Malay oo dadka dalkan ay gaaraya 5 milyan ka ah 13%. xaliimo yacquub ayadoo asturan isla markaana ka soo jeeda dadka laga tirada badan yahay ayay tiigsatay xilka ugu sareeya mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan, ugu deganaanshaha badan, uguna horumarsan.